wanaagsan saaxiibayaal halkani waa warbaahinta city waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka tabco oo tanaad oo ah barnaamij toddobaadle ah isla markaana toddobaadkiiba aad mar kale socotaan halkan waxaa barnaamijka tabco oo tanaad ee warbaahinta city fiidnimo walba oo ay jimco soo galayso khamiisna ay sii tagayso halkan idinkala socodsiiya anigoo abuukar cali cadaawe ah dhanka farsamada waa saaxiibkay cumar guux kaamirada quruxda badan ee aad markaasi daawanaysaanna waa yuusuf abuubakar ibraahim barnaamijka tabco oo tanaad ee warbaahinta city waxa aynu markaasi toddobaad walba aynu uga hadalnaa ama bandiirada ku saarnaa hadba sida loo tabco khudaaraha kala duwan ee markaasi ka baxa amaba ay isticmaalaan bulshada soomaaliyeed haba ugu badnaatee caasimada dalka ee muqdisho waxaa barnaamijka tabco oo tanaad ee warbaahinta city toddobaadkan aynu markaasi ku eegi doonaa amaba aynu ku soo qaadan doonaa yaayada oo aad markaasi wada taqaanaan isla markaana ay siyaabooyin kala duwan u isticmaalaan bulshada yaayadu dabcan waxaa loo adeegsadaa qaybo fara badan oo ay markaasi ka mid tahay in laga dhigo suugo oo markaasi loo isticmaalo yacni muufada canjeerada iyo markaasi baastada oo markaasi lagu dulcuno sidoo kale waxaa ka mid ah maraqa oo markaasi ah suugadii oo la jilciyey asigana markaasi dhowr nooc loo isticmaalo intaba waa markaasi waxaa laga sameeyaa yaayada walow yaayadu dadku waa ay isticmaalaan oo qura maxaa dee dhibaatada laga soo marayo yaayadu amaba markaa juhdiga ku baxa iyo waqtiga markaasi ay ku bixiyaan beeralayda tabacda amaba soo saarta yaayadu maxay tahay toddobaadkan waxaynu ku baran doonaa saaxiibayaal sida loo tabco yaayada amaba waqtiga lagu bixiyo iyo dhibaatooyinka ay markaasi ka maraan beeralayda waxaa toddobaadkan barnaamijka marti noogu ah amaba aynu ku soo dhabeyneynaa maxamed yaasiin mahdi maxamed deeq alfa oo ah markaa wariye ka howlgala gobolkan shabeellaha dhexe ahna buuriye markaasi u adeega bulshada dhan kastee kaba ha noqotee maxamed yaasiin waa wariye markaasi howlkar ah isla markaana u adeega bulshadiisa jecelna in uu markaasi wax ka soo saaro dhulkiisa hooyo haddaba maxamed yaasiin waxaa markaasi aynu ka wareysanay amaba u kuuragalay warbixintana nooga soo diyaariyey cumar guux oo isagu markaasi uga warmay hadba sida uu u maareeyo shaqadiisa uu markaa u hayo bulshada iyo midda beeraha muddo badana beeraha kusoo jirtay saa ii sheegtay bal maxaa khudaarta noocyada aad tacabto bal noo sheega nooga waran waa mahadsan tahay noocyada aan tacabno waxaa ka mid ah kabsar caleen koosto ansalaato bagel baamiyo bisbaas karooto waxyaabaha yaryar rootiga ee suuqyada jowar lagu iibiyo aan tacabno ma kulligooda ma isku baxaan ama waa la kala talaalayo beertu waa weyn tahay moosmoosaa loo sameynaa moos walba qeybaa lagu abuuraa qeyb waxaa lagu abuuraa basashoo kale qeyb yaanyada qeyb waxaa lagu abuuraa karootada qeyb koosto qeyb bagel qeybna ansalaato haddii laisku abuuro ma isku baxayaan waa kal sanad dhiriya mid walba mid gooniyo u baxaa marka waxaa la rabaa mid walba waqtigiisuna ku bislaado mid walba mooskiisa gooniyo lagu abuuraa waa hadda waxaa u jeednaa yaanyadoo kale in shaqo aa ka heysay bal iyadu qaab noocay u rabtaayo hadda meesha way ku taallaa ma meesheed ma lagu dhaafi kara miya maya saan hadda waa shuga isku tahay waa gubanay haddii meesheed lagu dhaafo marka waxaa la sameynaa hadda waa la abuuray dhowr mala la waraabiyay ilaa siibow ay ka gaaraysaa la waraabinaa hadda waa la siiba hadda siibo waa gelaynaa waa la siiba hadda sifican markii la siibo qaabka marka oo waxaa kaa rabaa markii hore sida lagu keeno halkan ay kusoo idlaatay ma iyadoo yariiriisaa suuqa laga keenay maya miraha lagu daadiyey kadib waa la abuuray markii miraha lagu daadiyey abuur ahaan loo daadiyey waa la waraabinaa ilaa ay siibowa ka gaarayso waa la waraabinaa markii siibowa ay gaarto meesha kaloo loo wado waa la sii falaa waa la kabaabeynaa markii la kabaaweeyo waxaa la sameynaa intaa laga siibaa iyadoo qoyan a meesha lagu abuuraa marka waa la falaa markii dhulka qabsato waa la falaa kadib muddo saddex bilood waraabkao kale ma iyadoo qaleel ahaa miraha lagu ridaa ama marka la waraabiyo
oo miraha lagu ridaa biyo ku jira dhulka qoyan miraha lagu ridaa marka hor waa la waraabinaa macna moos moos loo sameeynaa waa la waraabinaa kadib inta ay soo baxayso siibitaanka ka gaariso waraabku waa lagu heynaa markii siibitaanka ay gaarto laga joojinaa waraabka ilaa meeqa jeer la waraabinaa marka waraabkeeda marba si waa mar 4 jeer mar 5 ilaa 6 jeer ugu badan hadba inta ay siibitaanka gaariso waraabkeeda inta soo ku xiran yahay way hadda wax u jeednaa in xogaa ay kortay hadiisan lagu dhaafo sida ay ku baxay maxaa dhibaato ka iman kara way gubanaysa qasaaraana ka iimaaneysu way shuga isku taa meel baashan waxay rabtaa leer hadda madaxayda isku gujirta marka sidil raw mu baxaysa haday baxdana waa gubanaysa inta badan waa gubanaya marka waxa la rabaa beerto dhan in loo qaybiyo mooski halkii moosba بقول جد وحن جارين إن لقوا أبورا للرا موس كمعناها و وحال اللي هذا ماش أفركست بيرتا مركل مركل يامبي أو مركاسة وحال اللي هذا موس أفركست كمان شو لاسمة أو جد كعمله جد كه أو بيها لو شو مركل لو شو ده لو مركل كبابي ولا كبابينا جد عمله لك دقيقة ماش أسا مركل لقوا أبورا حد حوجا حوجدنا إني ما ده حسوا تكتي وحوجا السير ده هرا إيسن هين ما intan hadii iyadoo ka waween ma siimays mana abuur mays markaas waay xidki aad dhulka qabsaday oo adkaaday way adagtay marka sidoo loo siibo waxa laga yaabaa xataa inay dhimato mararka qaar hadii xoog lagu siibo la yiraado oo xoog lagu dayo waxa laga yaabaa inay dhimato marka hadda saan way jilcanta waa kana xididkeedu wali dhulka qabsana inta markii laga siibo meel kale qoyanan la taga okay dhulka uu qabsana marka way waxaad nooga warantaa bal ma hadda meesha aad u wadaan ma hadda la suraaya ama xogaa may caawo bariisa meesha la sii waraabina waa la fala waxa la sameeyna leenleena loo sameeyna waa la kabaabeyna meeshii dhulka iyo qoyan oo u baahan in la suro suulka lagu suraa ama farta lagu suraa waa soo qaaday waa suray horey ka istaageysa waraab iyo waxta uun baano dhulkii leeyahay waa qoyan yahay iyada way qoyan tahay oo meel qoyan laga soo siibay marka okay waa ilaa intee saacay marka iyadu ilaan kartaa masaacad bay ku xiran tahay ama xilliga la rawaa la suran karaa xitaa bilooyin meel oo iska ilaan maya bilooyin meel maro caawo inay dhaafto mal raba caawo haddii dhaafto biri inaa subaxnimadii ku soo dheelmataa la rabaa intay qoraxda ay soo kulaan inaa hore ka abuurto waayo haddii kale waxaan xidid waayo qoraxda haddii qabsato xididkan wuu qalalaa hadduu qalalo bis waa dhammaana dhulka ma soo degaya laakiin caawo qabow waayo wax ma dilmayso marka subaxnimadii markaa ku soo dheelmato dhulkii qoyan aad ku sii abuurto aadi waa dhulku qabsanaa marka waqti gooni ah may u baahan tahay marka tusaale hadda waxaa siibeynaa xilli qabow ah oo qoraxdii ay degan tahay iyadana marka la suraayo xilli qabow in loo helo may u baahan tahay subaxnimadii suraysa ha xilli qabow waa la suraa waayo mar walba waxa ku xisaabtamaysa dhulku xididkan inuu san qalalin jabiga sidoo yahay ha hadii aad dhahdo qorax kuleel aan siiba xididkan wuu qalalaa haddii caawo galabtaa siibtay caawo meel ooleysaa isla biri waxaa la rabaa inaad hore ka dalaasho haddii laakiin aad tiraahdo biriye ooleysaa biri galbaa tilaala waxaa laga yaabaa inay xumaato xididkii laga yaabaa inuu qalalo inay wax adiga ay kuu tarin oo khasaare hor leh aad kala kulantaa macquul ah waayahay bal iyadu hadda sida u taalo u jeednaa tusaale saano kale markii kulligeed meel lasugu dhigo wax dhibaata ah ma ka imaanayo maya ma ka imaanayso haddii xilli qabowba ay tahay waa ma ka imaanayso ma isgubayso ma dhimanayso laakiin haddii iyadoo saano kale aad qoraxda dhigto qoraxdan ay kulushahay way gubanaysaa way madoobaanaysaa xididkan wuu qalalaa maxamed waxaan kugu ognahay in wari ahayd oo weliba bulshada u shaqeyso dadka qaarkiis markay ku arkaan wax isleeyihiin ninka ma horo beeraley u ahaa ama hadda dambe u noqday bal ka warran horta waxaan inaad beeraley noqoto wax lama huraan ah in dhulkaada mar walba aad falato wax gasac lagu keenayo waxay yihiin wax ku jira aadan ogeen waxaa ka wanaagsan waxa adiga aad u jeedo oo aad tilaashay oo beertaada kaaga soo baxayo inaad isticmaasho marna waa inaad bulshada u adeegtaa marna waa xoogaaga inaad dhulka gashataa oo wixii aad adiga cunan lahayd aad soo saarataa marka haddii aad tiraahdo bulshada u wada shaqeynaya waa deynaya waxaa laga yaabaa in waxa lagu keenaya xataa waxay yihiin inaadan ogeen macquula laakiin hadda yaan iyadana ujeeda adaa xoogaada geliyey waa tacabtay muddo 3 bilood ama 4 bilood aad guranaysay haddaad rabto suuqa geysane haddaad rabto gurigaa dhigana waa cune waxa adig rabta ku samaysanaysaa hadaa rabti dadaa kasii gaday oo abuuraa kasii dhigana haddii la rabo adoo suuqa aada geenin beertaada lagaaga gadanaa dhexdeeda hadba si waa waxaan aragnaa in hooshaada ushaqeynta bulshada iyo midda kale oo khaaska kuwa shaqsiyadaada ah oo beeraha
inaysan isku darsamin oo hal hool ay ku noqonin sidee u maareysaa qaab noocay u maareysaa ee noo maasantahay ee ayaanka waa todoba waqti ee haba xilli jaaniska aad shaqadaad u hayso ee ku xiran tahay laakiin inta badan qamis iyo jumco ee ayaan hoosha tacabka aludiya ha maalmaas nasiimo waay waxaad ku nasanaysaa waxay noqonayaan beeraha inaad ku nasataa fiican ee laakiin maalmaha kale waa aadan shaqada xoogan aysan ku oolin oo jaaniska ahayso mararka qaar waa inaad soo kormeertaa oo aad soo fiirsaa ee inkastoo wardiye meesh uu joogo haddana waa inaad ku kormeertaa ee wardiye ii joogo kaliya maaha haddii wardiye joogo kaliya aad ku dhaafto waxay noqonaysaa in wixii ay ka dayacmaan adoo og inuu waardiye joogo haddana xiliyada qaar oo aad jaaniska heli karto oo aad dhimaan kartaa la rabaa inaad soo fiiriso mararka qaar waxaa galaya wasaq qashinaa galaayo qashinkaasoo kale la rabaa inaad xaafka gacmaha uga bixiso oo aad kasii siibto si aysan haddii qashinka oo galo aysan u gubanin qashinkaa ka bixine okay noqonay baash maxaa caqabad ah oo xiliyadan oo kale markaan dib ugu soo laabano yaanyada ee kala kulanta ma cayayaana jira oo fuulo oo iyadu caqabad ku ah inta ay soo korayso inta ay kasoo dhamaanayso cayayaan waa jira haddii caqabada kalena waxay tahay haddii biyaha ay kaaga bataan eber waa way dhimanaysaa inay biyaha kaaga bataan lama rabo inay biyaha kaaga yaraadaan lama rabo mar walba waxaa la rabaa inay kuu qiyaasnaadaan haddaadan adi aqoonna xataa waxaa la rabaa qof kuu waraabiyo waraabka yaqaano inaad u yeerto oo aad tiraahdo warniyo miya ahaa baasha saan waraabin rabaa maxaa ku filan mid dad waxaa jira bahalo waxaa jira oo biyaha laga buuxiyo laga kormariyo iyo biyo kuwa dhexda loogu simo hadduu waxa addii aadan aqoonin waxaa u yeeraysaa ninka ka shaqaynayo shaqaalaha oo waraabinayo asaa la tashane asaa marka kuu waraabinayo oo kuu sheegayo wayahay ma iyadoo inta markii miraha la abuuro sidaan oo kale ay tahay falitaal miyaa jira oo la falaayo filaha markii la abuuro haa waa la falaa waayo waxaa loo falaya qashinka iyo cayayaanka ku jiro haddii qashin iyo cayayaan uusan ku jirin waa dhalanaysaa hadduu laakiin qashin ku jiro sey ku dhalato way adag tahay waxaa wanaagsan in qashinka laga guro si ciyoob ay kusoo baxdo haddii ciyoob ay soo baxdo way kuu fududahay waayo yaanyo fiicanaa helaysaa haddii laakiin ciyoob aysan kuusoo bixin waxaa ka faa'iidaysaa oo aad iswaasato dhulka aad isdhigato waa khasaaraysaa oo khasaaro waaweynaa la kulmaysaa marka waxaa la rabaa intaadan khasaaraha la kulmin in aad mar walba ka taxadirto mar walba aa ogaato waraab hadday rabto falitaan hadday rabto haddii daawo rabto waxay rabto ayuu nooc waxay rabto adiga inaad 4-6 dul joogto markaasaa la rabaa waya waxaan ognahay in hadda hal meel oo keliya ay ku taallo oo goob xiran ay tahay ilaa intay jibaalay gaari kartaa hadda markiisaan u siibno kale oo aan qaadno meel loo qaado ilaa iyo intay jibaalay markaasi qaadi kartaa oo lagu abuuri karaa ilaa 10 moos way qaaday waayo hadda intaana 5 moos qaadayso waa intaan hadda fiiri 100 xab waa ka badan tahay hal ama labalaba meel loogu abuuraa hal intaan hadda meeqay gaari kartaa haddii intaan isku keeno hal ama labalaba haddii dhulka lagu abuuro maxay noqon kartaa intaasoo waxay noqon kartaa oo moos marka lama soo koobi karo hadda tusaale saan oo kale markay tahay oo meeshii hadda loo qaado ma dib markii loo talaalo ma biyaa lagu shubaa ama falitaan keliya loogu dadaaya dhulku qoyan iyadoo qoyan bas waa abuureysaa biyo ma ku taabanaysid xoogaa marka dhulka qabsato waa falaysaa waxaa ka falaysaa qashinka kusoo noqonaayo geesaheeda iyo hoosteeda falaysaa iyada si banaan ay u noqoto oo qashinkii uga baxo kadib way soo baxaysaa biyo uma baahno ilaa 4 bilood hal mara waxaa laga yaabaa wax yar oo biyo inaad ku taabato markii xoogaa aad dareento dhulku inuu qoyan yahay wax yaroo laakiin aan badneyno oo dhunqoon la yiraahdo aa laga yaabaa inaad ku sameyso kadib ilaa 4 bilood ay ku egtahay 4 bilood markii aad gurato haddii aad faa'idid lacagaa haysataa gurigaadii waa looga maarin karaa laga soo bilaabo xilliga hadda sida ay tahay oo kale ilaa iyo inta ay miraha ka dhalayso laga gaarayo amaba gebi ahaanba meeqa bila kusoo guran karaa oo kusoo geli kartaa oo yaanyo loo qaadi karo iyada mar walba waa dhashaa haddaad gurato xataa mar labaad dhalay waxaa ansalaato iyada inaan la wada goynaya ama bagal la wada goynaya ma aha yaanyada mire dhalee mirahaasaa ka goosanay meel kale haddana mire ka dhalee mirahaasaa ka goosanay ilaa 4 bilood adi waa ku dhalay waa goosanay waa waxay noqonaya mid haa sii dhasho mar walba marka sii dambaysa mid sii dhashay noqonay awood ma u leeyahay marka in iyadoo 4 jeer ama tiro 3 jeer dhashay in aa sii dhaafo oo sideeda aa kusii wado oo mar kale haddana ay isii dhasho waa dhalay laakiin mirihii waagii hore oo cusbaa oo nadiifka ahaa muu dhalayso laakiin waa dhalay waa yareenay laakiin miraha mirihii waaweynaa ma dhalayso miro yar yaroo caddaanay dhale
مركان هذا لكن واحد لا يسام مرق روح بدن وقد جدودن ووين لكن مركي كله واحد لا يسام مرق يرورع وحي يرورع اللي هذا لا يسام يعني مروليد رسمي وما لا يس ووين كا هذا ده أفتد ودقوذ مكتئ ودقوذي وحق قصبنا مركا إنه مر مركز دم يسال المذا أي سير يسوا وسيرين المذا iyadu kaligeed ma meel lagu abuura ama waxyaabo kala lagu abuuraayo oo hadda khudaarta kala ah maya maya ama kaligeed iyada kaligeed ama os gooni lagu abuura ah waxa laga yabaa geed geed oo bisbaas in lagu dhax talaalo macquul waaye ama baamiyo laakiin waxyaabo kale koosto kale ama ansalaato kale bagelo kale kabsar iyo riixaan waxa soo kale ma lagu dhax talaalay waaye waa isku igiin waa isku dhax milmaayaan mid walba gooni uu ku soo bislaada marka marna ma isku dhax talaalay laakiin geedka بابا magaciisiga barbarooniga ama geedka baamiyaha waa laga dhex garanaa oo ka weynaa oo ka weynaana dibna ma u keenay laakiin kuwan kale way isku dhaxmil maayaan oo waa isku wada mid waa laga ma dhex garanaa marka danta waxay ku kalifay in mid walba goonigiisa kuwas aad u awurto waay bal gabagabadii waxa ka rabaa inaan ku weydiyo marka iyada suuqa yaanyada isugu timaado oo gabi ahaanba tusaale adoo kale hadda abuurtay ama hadda talaalaayo dad kale ma laga yaaba in sidaadoo kale ay yihiin ayagana dadaal noocaan ay kugu jiraan hadhowdi in suuqii yaanyada wax aad ka filaysay oo qarajkii aad ka galay in dib ay kugu soo celin weyso way jirtaa horta marna way baartaa yaanyada marna waa qaali waay sida adigu tacbanaysa qof walba uu tacbanaa qof walba oo qudaar tacbo yaanyo uu tacbadaa waayo hol fududaanteeda loogu ordaa wax kale inta badan waa ka fududahay waxaan ugu fududahay waa markii meesha ku abuurto waraabkeedu wuu yaryahay dhibkeeda iyo shidadeedu wuu yaryahay qof walba marka wuxuu ku dadaalaa inuu yaanyo abuurto oo yaanyada suuqa keesto waayo waa wax keliya soomaaliya uu isticmaalka badan yaanyada qof walbana wuxuu isku dayaa in qofka kale uu ka yaanyo waaweynaado beerta kugu dhegan oo dariskaada ah mar walba waxay ku fikiraysaa sida ay kaaga yaanyo inay waaweynaan lahayd waxaa jirta dad ganacsata intaada suuqa aada geenin oo isku kaaka sheegayo oo dhahayaan beerta hebel yaanyadeeda fiican waaweyn waaye dhaqaalena way leedahay in saas lagugu imaado macquul waaye oo iyadiyo suuqa gelin iyadoo aada suuqa geynin beerta aad ku gada galabti oo habeenkii qofka kaa hoysado oo waxda sida suuq saas ku geysto marna cid rabto malahan oo qaali raqiis inta noqoto qofka soo meesha ula fadhiyo ula fadhiyo ula fadhiyo inta ku urto oo jawaanka ama koombado kasoo qaadana oo kasoo tagaa meesha iskaga soo daadina waqtiyadaas oo kale ma dareentaa oo niyad jab in yaanyadii dhan ay iskaga tagto waxyaabo kale qudaar kale aad beerato waxyaabo kale aad raadiso xilliyadaas oo kale khasaare waa dareemay waayo qarashaa kaa galay waqtigaa kaa galay juhdigaa ku bixisay markaad juhdi ku bixisid waa dareemi kartaa xoola aad juhdi ku bixisay waqti kaa galay haddii suuqii laga gadan waayo oo saa u fadhisay adig kaliga aad kasoo tagto xoolihii meesha aad uga soo tagto eri ama dameer cunaayo waa dareemi kartaa dhibaatada aad ka dareemaysa laakiin wax walba eba keen waxaa la yihaahdaa alxamdulilah la yihahda waxeba keen mar walba faa'idaan rabaa inaad tiraahdo waa wax xun markaa faa'iida heshidna alxamdulilah aad tiraahdid markaa khasaarada aad la kulantana alxamdulilah aad tiraahdid waan soo gebagabeynaynaa waxaan kaa rabaa ugu dambeen ragga aad isku shaqadatiin oo bulshada u wada shaqeeya aniga ka mid ahay bal maxaana dhihi leedo baaqana siin leedo waxaa idin kugu baaqi lahaa imaada oo beeraha imaada waa kana waa ujeedaa ma dhib badna waxyaabaha kale waa ka dhib fududahay adoo labisan oo shaqadaadii labiska aa kasoo baxday waa imaanaysaa waa iskaga jimacsanaysaa jimicsiyaa la yihahdaa waa kana hadda gacmaha makaa wasaquubayaan adi ma wasaquubaysid ma daalaysid dharkaagiina waa wadataa waana shaqaysanaysaa aadna waa shaqaysatay oo dhiidaa kaa yimid nacfina waa heshay marka waxaan leeyahay shaati cadeyska iyo meela fadhiska iskalaafe gelina shaqada siiya gelina imaada oo imaada meelaha beeraha imaada marnaha waa wariye marnaha waa nin tacba dhulkiisa hooyo islamarkaana ka soo saarta yaanyada iyo waxyaabo la mid ah oo aada u fara badan oo qaarkood aad ku aragteen iyagoo soo bislaaday oo loo iibgeeyey suuqyada waaweyn ee dalka sida magaalada caasimadda ah ee muqdisho iyo sidoo kale xarunta hirshabeelle ee jowhar waxaan maanta soo booqanay mid ka mid ah beeraha oo isagu markaasi uu beerto amaba uu fasho sidaad wada taqaanaan keliya kuma taallo beertu
يعني يدان قدرت كله هو أدو فر بدنها جرتوا وأن مركل إذا نسوا بهين دونه هذه ورب قدره وحندي بدين كوجو علينا يا أبوك العالم محمد يبرامش كأنت كهرسن أعداد ما سنته جوي جودهنا أنت عسير نقصو قبقبين يا صاحب يا البرامج كي تبعه تنات وربعين تسيتي وأنت ضباط كان يكو إيجي نيا حد بس إذا لا أبو رأي يا ده يا سيد الله تبع رفعت كلا جسوا مرة يا مركزي دي باتوين كايلة ده هاي وها برامج كان أنت ضباط كان مركزي مرتين وجوها محمد ياسين مهدي عمر جوها يا مركز وربعين تاني نقصو دياري أنت إنه دبوه كل مدن صاحب يا البرامج كتبعه تنات وربعين تسيتي كيسحى جنا وحن إذا كجت جيا سيدا يو نبتقليه اسمه دافنو